bismilaah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadiisaa waaanleeyahay ciid wanaagsanaara umada inaa ugu hambalyeeyo maalinta farxadaleh eedhalashadii rasuulkeena alyh salaatu wasalaam udhaay oauisbdla wey u yoadyadibrgiijirtayaduaaymysantaywii ka dabeeyyo dhan rasuulka caleh isalaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqilaah ummadda loo soo diray ilaahay usoo diray naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku raa wadada toosan ee aduunyada iyo akhiraba ku toosan inuu ummada ilaahay ku hanuuniyo asgoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay aley salaatu wasalaam waa la ogyaha taarikhdiis meeshuu soo maray kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurooday dadka soomaaliyeed meelkastoo ay joogaan ha ku saliyeeno rasuulka ale salat asalaam allahuma salli asalim calaa sayidina muxamed waala aalihi wasaxbihi ajmaciin intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo mx cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga u wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysano waaye anaguna maanta waliba maalintaaan ugu baahi badannahay ugu mxah baahi badannahay inaan ku daysano hanuunka qaadano waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno diinta islaamka waxaa layiha waa diin wakti kasta iyo meel kastaba ku suuban zamn kasta oo la joogana way ku suubantahay waana ku saxantahay meel kasta oo la joogana waa ku suubantahay waana ku saxan tahay dad soomaaliyeed boqol kiiba boqol muslim ah habka ab iyo maxaanku iraaa ka awoogo muslimiin aha ayaan nahay nolosheenna dhaqankeenna habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta islaamka walaalayaal kuwa qaabka daran ee qaluuciyey ee waxa aan manu ra habooneyn iyo bidcada iyo midda wa qalooca ku jira keenay aduunyada haasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maxaau irad qaloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay maya ayaan dhahnay maya ayaan dhahnay anaga oo maxaanku irahda lafaheena adduunyadeena iyo akhiradeena anaga koog ugu danaynayna marka horeba inaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun ilaahyaa ballan qaaday diintani inuu ilaalinayo laakiin anaga ka ummad ahaan ka muslimiin ahaan anaga ayaa muxuu aha mas-uuliyada wanaaga aduunyadeena iyo akhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maaanu rad qaadana ay tahay taasan ku jirnaa nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdiga rasuulka iyo cahdigi saaabada intaba la ogyahay wa ay sameeyan maantana khilaafaadka islaamka dhe yaal ilaa malintaas ila ma khilaaf soo dhewaday umadaa muslimiintaee caalamo da unool tiradoodaina otia lagtaaagasmgwar nimankataarika leeyihiin hakan kama curan hakan kuma dhalan وسو جري جيران افعاش اسو بجيران وعنك والله ما هذه من ولي قد ما انت انا معها ما اهان دونان تدك سوى ما ليه ده ولا لها مسلمين تاها وحان ليه هاي ولا ليه سيدان بقول كي وبقول داد مسلمين اوتيين بقول كي وبقول داد عقيدة داد توسن دين تاد توسن ايه محاكور هذا ايه سنة الرسول عليه الصلاة والسلام كنت يسادة او دبكعة inaan noqono ayaanalooga baahanyaay nimankaas khawaarijtaa ee umadeena aad aragteen halka ay dhigeen akhir bee iyo aduunya bee isla socda ayay ku sababeen unocaaian waa soo taaganahay weligeeda lagasoo hortaagnaa jiray weligeeda la diidi jiray muslimint aydiidijireen uwiisuu banay diidi jira angua tubtoodiku daysa waa diidnay kawaarijnimo waa diidnay xagjirnimo waa diidnay diinta islaamka iyo shareecada islaamk la aluuciy waa diidnay towxiidka oo si aan ahayn loo fasiro waa diidnay wiilaha yaryare meesa joogaah umadan shalay ayaga diinta umakeenin kun saro ka hora islaamka umadan qaadatay saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadan maalint aadany taarihdeengaranan maanta qarnigii ko yo labaatanaad ayaan qarax ku aqbal siinayna inaan wadadii kaga leexino madhaceyso مدى وحن وحان إلهي قدر النوم إيمان وحان أنه آنان ساو سانا النوم إيمان اسبدل كاسا أتاقنا حمانت إنا نزولنا حمانت إنا نبدلنا وناغ إنا نقن قلنا شرعة الصحة دائية دينة الصحة دائية نقن كصوبنا إسلامي قائل الصحة يوم إيه إيه حانكو لذا ولقد كرمنا بني آدم أنكو كرنا بينينا إنا وضداس قادرنا oon toosino oon dadka karaamayno oon karaamadooda ilaalino oon diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooda ilaalino ayaan u taagana adii al dadka soomaaliyeed yaan la kadsoomin yaan la kadsoomin yaan lagu khaldamin nimankan tooctoocdooda iyo warkooda maxaanku irahda laysku soo totoosiyey yaan lagu kaldamin warka tooctoocdaahi war ma ah waxaan ka hadlaynaa waa diin maaweel ma aha gabay maaha hees ma ah diintuna meelay leedahay ilaahayee qowlkiisay leedahay sunnadii rasuulkay leedahay a imadii iyo dadkii horeu toosnaay waddadii ay faleenay leedahay haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah haddaan soo alifayaa naan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaa iyoan sii qalluucinayaa meeshaydii ma aha soomaaliya meel kale la doontoan leenna meel kale la doonto fikir kastoo qalloocanoo la keenona muddou jiraa mudadiis waa soo dhamaatay kan shuuciyadii todobaatan iyo dhowr sane jirtay waa soo dhamaatay oo ilaahlaaanta iyo diin laaanta iyo qaabdarada ahayd todobaatan sane iyo jarjar soo shaqeynaysa dad badan oo malaayiin ah oo anagua aan mxu qarkeyn ay kamid ahan ay ku sirmeen waa baabacda maanta ma jirto aawday

aan ku toosin wadadii alocneed inay kasoo noqdaan umadooda kusoob ki ksooksoo qaadan waay an iska aban sida hadabayemaalmhoodii waatisaiiin nimankan hadii an yira insha allah maalmaha uhare waa tisan iiin ilahay idankiis umada soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxadda iyo maxaanku yiraahda xusuusta wanaagsan ee wadada wanaagsan ba ayaaisu abalynakuaraamacmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibada lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugu haddaba macmil booqo xarumaha somteel ama dahabshiid si aad u hesho samikaarka somter oo ay kula soctogiyoaqq hadla